guddiga komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ee gobolka Saaxil ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii ka howlgalayay goobaha codbixinta ee guud ahaan gobolka Saaxil oo ka kooban 204 goobood. Waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha guddiga komishanka ee gobolka Saaxil Muuse Cabdi Xasan, isaguna tilmaamay in guud ahaan qalabkaasi iyo shaqaalahaasi waliba ciidamada ammaanka sugaya la filayo inay si nabadgelyo ah ku tagaan goobahaasi codbixinta ay ka kooban 204 goobood. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyay gudoomiyuhu dadka ku dhaqan deegaamadaasi ay ka howlgalayaan shaqaalahani komishanka doorashooyinka qaranku inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ula macaamilaan. maanta oo ay bishu tahay 30 oo bisha shanaad, waxaanu ku guda jirnaa kala diristii agabkii iyo howlwadeenadii komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna hawsha qaybtooda ka ah ciidamadii nabadgelyada oo militarigii boliiskii leh. Waxaa insha allahu tacaala hadda aanu wadnaa oonu rajaynaa saacadaha soo socda inaanu dhammayno kala diristii goobaha oo degmo doorashada berbera noqonaya 199 goobood, halka ay ka noqonayaan degmada Sheekhna 204 goobood. Isugeynta guud waa 204 goobood oo aanu rajaynayno insha allahu tacaala galabta wixii ugu dambeeya inay si nabadgelyo ku gaaraan goobahoodii. Hawl fara badan runtii ayaa halkan ka socota. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu ilaa hadda la wada shaqaynaynaa xisbiyadii qaranka iyo maxaan ku nimanka dadka la yidhaahdo howlwadeenada komishanka doorashooyinka qaranka. Hawl baanu ku jirnaa insha allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inay si khayr qabta oo nabadgelyo ku soo dhamaato. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka xisbiyada qaranka oo iyaguna arintaasi aad u soo dhaweeyay, isla markaana kula dardaarmay guud ahaan shaqaalaha ka howlgalaya goobaha codbixinta ee gobolka Saaxil in si hagar la'aana oo dhexdhexaadnimo ay ugu shaqeeyaan codbixiyayaasha iyo weliba musharaxiinta tartamaya. Waad arkaysaan maanta waxaa halkan ka baxaya 204 goobood, baabuurtoodii iyo agabkoodii baa ka baxaya. Haddii aan la yidhaahdo 13 May oo berriya waxaa doorashadii baa inoo bilaabmaysa insha allah. Waxaan halkan kula dardaarmayaa uun ilaahay horta si nabadgelya ah inoogu dhammeeyo, waayo caalamkii oo dhan baa ina eegaya. Waxaa yimid goobjoogayaal fara badan oo intii hore ka fara badan baa yimid. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha komishanka guud ahaan Soomaaliland, codeeyayaasha intaba, in si nabadgelyo iyo transparent leh inay hawshaasi noogu dhammaato ay inooguna dhacdo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadiidka wata ee qaadaya caruurta dhalinyarada ah ee wanaagsan ee u bixiya dalka ah ee u shaqaynaya ee ka shaqaynaya doorashada dalkooda u shaqaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa darawaliinta inay ilaaliyaan, ilaahay baa wax ilaaliyee, oy ka ilaaliyaan inay baabuurka si khaldan u wadaan, inay cadho ku wadaan, in nabadgelyada ilaahay ku geeyo darawaliinta. Shaqaalahana waxaan leeyahay si cadaalada oo feera dadkiina musharaxiintiina ugu shaqeeya waad dhaarateen dhaarta oofiya oo ilaahayna ka baqa. Musharaxiintana waxaan leeyahay wixii halkaa ka soo baxay go'aana ku qanaca ku niyad samaada. Guud ahaan dalku wuu wanaagsan yahay alxamdulilaah. Doorashooyin fara badan hore ay noo soo dhacay, tanna waa ka mid. Inkastoo ay ka casrisan tahay aad moodanayay inay ka dhib badan tahay, inkastoo fududdahay, waa laba doorasho isku sidkan, waa markii ugu horreysay in samayno. Waxaan halkan ka imaanayaa guddida doorashooyinka qaranka oo aan leeyahay hawl fara badan oo waqti ciriiriya aad ku samayseen baad samayseen. Maanta oo bishu tahay 30 berrito waa 13 waa maalintayna doorashada gelaynay. Maanta waxaanu ambabixinaynaa agabkii doorashooyinka oo saaka ay bisha tahay 30 May. Waxaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay si wanaagsan doorashada noogu qabto. Waxaanu ku kalsoonahay xubnaha heer degmo ee aanu dirayno iyo xubnaha heer goobeed iyo xubnaha heer gobol intaba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee hawsha noogu socoto. Ilaahay waxaanu ka maryaynaa mahad oo dhan, ilaahay waa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay si nabadgelyo ah oo qorux badan ilaahay noogu qabto doorashada, risalka aan u helno si qurux badan, annaguna aanu noqono dad wanaagsan oo qanaacad leh oo ku qancay doorashada iyo maxsuulka ka soo baxaba. Waxaan leeyahay haddaynu nahay musharaxiinta iyo haddaynu nahay shacbiga Soomaaliland codaynaya iyo haddaynu nahay garsoorayaasha komishankaba,
انت قرار والبا وحال ربا واجب كيدا اينا كسوا بحضو كرسور رياسة كوميشة كوا حالا قرار هاوش يسيق ونح بدان اينا وقبتان هاول ودين محوها حزبية دا ايا مناقبين تودا وحالا قرار ربا اينا مراك في عان نقضان مصرحين تنا وحالا قرار ربا اينا نقضان داد ونقصان وقنا عدل ودين له لو ده هلي ما يس كراسي ده كراسي ده بقول كما صدح يصدن با هلي كوا كلا واحد نقضان عن حل دبان دا سوقياش اللو يقانو محمد عبد الله سوفرستي ستار تي في بربرا حول هذا لاعقو حرفضها علم الكوري وهنان كحرن ودق دقيح القدشدة حسل شدة أمانة حقيقي ذهب شيل باكو عانة قدر شدة ذهب شيل كوه العقد هذا يد ذهب ذي جون سول ينقل كاتكم نوريد الباب كيس تشوجنا آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركنا إسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو ذهب شيل بانك إنترناشنال أكون هذا كلا كارن أكون سيفين أكون إيو إيفيسمن أكون كحرا أكون كاجا ذهب شيل بانك إنترناشنال أذيك عصر جاه إيه ذهب adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group